halkan waa tilmaan tv naga socodina xiyaada qadarin qiimaha mudan hadii aad tahay ku wareysan boggan fadlan subscribe ku samee youtube channel kana saado la socota wararka warbixinada iyo barnaamijyada hadaan mar hore ku sameysana mahadsanid social media aha sax qaraa hadda ka dhacay meesha la yiraahdo lulia mani makhayada iyo banaan baxa oo hay'adaha sirdoonka iyo maxaa la yiraahdaa xalane ay ka digayeen oo alaad baa jiray wax la yiraa security alaad oo wareegaya wariyaasha iyo loo dirayay dadka hay-adaha u shaqeeya organizationada u n t ma garata laha magaalada macnaha qaraxba lixda ilaa toddobada ilaa sideedda saddex maalmood firi lixda toddobada sideedda ma garata mid waa dhacay caawo caawo intuusan dhicin xalayna shirka lagu diray boosaaso maxaa ka dhacay waxaad yaro moodaa marka sequencyfarmaajo waxaa diiday puntland iyo jubbaland inay u yimaadaan puntland iyo jubbaland oo la saftay maxaa la yidhahda midooda musharaxiinta wuxuu amar ku soo siiyey ra-iisul wasaarihiisii isagu uu keensado mr tex message somaydan garan amar ku soo siiyey in uu shirka tago fashiliyo waqtiga ka qaada nimanka intii ummaddii iyo saxaafaddii ay meesha fadhiyeen sagaal saa habeennimo muqdisho time iyo boosaaso time iyo barbara time iyo garowa time iyo galkaciyo hargeysa time lagu gaaray kismaya time lagu gaarayba markay habeen bar ahayd loo dhacay meesha la yidhahdo xabsiga dhexe waxuu ahaa politically motivated syria military strategic intelligence coordinated attack al-shabaab iyo wixii xulufo la ahay iyo xukuumadduba ay wax ka ogaayeen si beesha caalamka iyo saxaafadda indhahooda looga jeediyo shirka ka fashilmi doona dikale ifaham orta waa sidii ay damacsanaayeen in kaar lagu galo kenya ethoopia walaalaheena kenya cadowgeena kenya nagu soo duushay kenya qabsatay kismaayo kenya bulaxa oo laga difaacaya haddaad xusuustaan jamaali iyo axmedow haddaba ilaahay baa ka badbaadiyey jubbaland qarax iyo masiibo ilaahayna macnaha kuwa qarax iyo masiibadu ku dhacdana ha ka dulqaado puntland iyo gobolka banaadirba inta kale soomaaliyan ilaahay nabadgel lakin waxaan ku leeyahay axmed oogu hadal badan waxaan anigu sheego iyo waxaad adigu sheegtay waxaad jamaal sheegto wax haan ma buuxinayo aynu eegno marka oo aynu maxay u dhacdayana dhiireen maxaa iman kara let's not look back let's look forward waatan mahmaadu tiraa ma taqaanaa weligaa wax ku soo dhaafay miyay ku noqonayan jamaal berri ma soo noqonayso xalay ma soo noqonayso axmed axmed one thing aniga tilmaan tv iyo jamaal futurka maxaa dhici karaa wixii dhacay xalay ma soo noqonayso wadahadalada musharaxiinta iyo roble meelay ku kala hagaageen roble wuxuu noqday nin jeebka lagu sito ama farmaajo boy sidaad la socotaan waxba ka qarin maayo kaalinkiisii doorka dastuuriga qaadan waaye exactly ayuu dad badan oo maxaa la yidhahda ehel iyo qaraabiyo supporter aan ku qabiilayno supporters u ahaba jamaalo they got dismoralized muraayadaa jirta intaas waa intaas fursadu kaga badbaadin lahaa qalalaasa iyo dhibaatihii dhiig soomaaliyeed oo daata ayaa muuqatay meesha ninka rionayana uu runta u sheegi lahaa laakiin jamaal yana oranin maxay u dhacday osaaso maxay u dhacday qaraxi caawa muxuu u dhacay xalay shirki muxuu u fashilmay qaraxi xalo caawa u dhacay dad baa ku dhintay waani kula in soddon qof ugu yaraan hadda idaacaddan dhegaysanaya universal iyo kalsan tv iyo maxaa la yidhaha life dhallinyaro ka mali aadam oo dhahay macnaha ugu yaraan soddon qofo mayda laga soo saaray intaaqolo qof meesha ku xeranaya makhaadina waa dhaawac bale shacabka in la cabsi geliyo wey waa in laga cabsi geliyo inayna banaan bax tegin oo nin walba wax la sameeyo anigu administrationwaa arrin lasoo abaabuliyay markaasi waa arrin ay dowladdu la ku leedahay miyaha markaaskaada jamaal baaba ku sheeg kuri smoke screen diiq isku qarin ciidamadii warshadda baastada iyo warshadda maxaa la yidhahdaa misaanka dhuxusha iyo jubba iyo jidkii maxaa la yidhahdaa taleex iyo jidka maxaa la yidhahdaa maka almukarama iyo wadnaha waddada iyo meel daljida isku gooya xaggee ka soo maray qaraxa shacabkii marka jidadka laga xidho oo guryahoodii maxaan ku idhahaa ciidamo lagaga hor daadiyo oo jidadkii maxaan ku idhahaa lagu goodiyo oo loo maxaan ku idhahaa loogu cagajuleeyo ha meel yaroo fudud bay dad waxaan kasoo dhuumanayaa
ilaa muddo muddo sano guriga Soomaali guriga guriga Soomaali ku jira muxuu qabanaya muxuu mas'uuliyad ka yahay waxaanu ciidana maxay qabanayaan waxa soo go'o okay imika dadkan dhintay ma soo laamay bay hawshan connection baajira sababto ah xalay waxa la weeraray banga xalay waxa la weeraray isbitaalkii muxuu ahaa sorry xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa la weeraray waxa lagu dilay 10 askari 400 oo Al-Shabaab ka baxsatay waxa soo qabtay badankoodii iyo dadkii ay ka sii daayeen xabsiga inkastoo qaaduhu waa laga dabatay waa xataa waxay ciidamada Puntland waxay weerareen Galgala kuwa ay ku sugnaa halkaas lagu laayay Al-Shabaab laakiin su'aasha suudiinta waxay tahay isla galabtana maxaa xamar ka maartay qaaxan weyn shakiga ma jirayn labada shabaab oo marka sheekadu waa ka dhigi sheegay waxba ka jira marka adduunyada beesha caalamka adiga xalay gurigaaga jooga Jamaal oo gurigiisa jooga shaqadkeen anoo gurigeyga jooga shaqadkeen waxaan indhaha ku hayna dikaale beesha caalamka dikaale in warka ka soo baxo oo afgan cid walba mid ugu musharaxintii marka si indhihii beesha caalamka iyo dadkii loo jeediya qaraxi xalab oo faastana u dhacay waxaan wax loo adaa Cabdullaahi ku haystay wax loo sii diyaariyey dadka hadhowdii in lagu waxleeyo banaanbaxyada ayay ahayd qolooyinka mucaaridkana iyo midooda musharaxiintuna waxa weeyaan nimankan weeyaan ka anteena dheeryihiin wayna kansal gareeyeen layskumana aaminayo bay yidhaahaan nimankan aniguna waa halkaan idhin waraabahan le aan adhiga raaca laga yeeli maayo ma laga yeelayo eegmay taan ka wadaa waxay tahay Jamaal focuska xalaado gurigaaga joogan kula hadlayay axmed oo gurigiisa joogan la hadlaynay waxaanu saarnay dikaala ma xagto bixi doona sida electionka maraykanka loo qabnay ma siri sida electionka maraykanka final dayga marka loo sugayo dadka soomaalina isfahmaysaynu qabnay waxaynu lahayn meel una farmaajo joogin waa lagu heshiin karaa laakiin inaanu meesha ka maqnayn ba xaadaatay dabadiisu ka maamulay That's why text message Cabdiraxmaan Cabdikuur baa noo sheegay maxaa ku soo haray qaraxi Boosaaso marka xalay ka dhacay shirka lagu jeediyey indhaheesa kan caawa ka dhacay Muqdisho waxa lagu jeediyey bahalka banaanbaxa laga banaday banaanbaxa berrito ay baajiyeen ee la isku afgaran waayey ayaa qaraxaana looga tiri qarax yani warqad ku dil hadal ku dil ficil ku dil qaraxi Boosaaso dikaala loogu dan lahaa qaraxi maxaa la yiraa caawa ka dhacayna banaanbaxa loogu dan lahaa intaasaan idiin sheegayaa waxaan kaloo rabaa inaan kaloo rabaa marka inaan idinku darsado Jamaalow habeen kamida habeenadii horeynu hadlinay dhowr barnaamij waan sheegay waxaan niri ritigii shiiday ama dibigii maxtarada shiiday runabout no out la gala waa ila meerayso wax ka hirgelaya male marka sidaas raana podcast sida u wareegaya wuxuu ku soo dhamaan doonaa inay Muqdisho noqoto muqaawim sidii Itoobiyaanka lagu saaray ee argagax dirirkii lala saaray nimanka argagaxsada la oran marka waxaad leedahay dagaal sokeeye kama hadalka xasan sheekh miyaad halka kama fursanays ma hal baag min mutaallim ahmed kowya konton qof bilaash inuu dhintaan miya wax ka weyn baa magaalada la soo geliyo oo laga abaabulaya videogii wuxuu ku jiraa xasan sheekh oo hadlay sheekh Sharif markay shirka jaraa'id qabteen MNA beytkaygu ku jiraa kaagana oo ku soo dirayaa bal fiiriyo dhageysto axmedow xasan sheekh wuxuu yiri annaga soob sheegayna mana aan ka tanaadulin wax tanaadul la yiraahdo male ciidamana waa qoranayna kelmadaa ciidamana waa qoranayna ammaankayaga sugan Sharif oo ka horreeyana wuxuu yiri wixii lagu heshiiyey maadaama ay ka baxeen annagu ammaankayagu ku aamini mayno raggii ammaanka annaga keensanayna annagaana suganayna ammaanka that means nimankani waxay gaareen the lowest point dagaal caadiya ayaa loo iclaamiyey oy ka leexleexanayeen magaalada yeenan ka dumin inaga leh fahmad soomaaliga axmed iyo jamaal waxeegaday soo taabteen xasan sheekh iyo shariif iyo cabdiraxmaan jaku ma waxweyaan waxaa xaqiiqa inay muddo dheer ay samreen waa waxa weeyaan
منو مشرحينتا ومحبنياشي هوريتو عبد الشكور يدمان مدو وين مدو دير بي سمرين وقت السيين مركا وارنطا حيرا دي بي صوتا تنسال كادي وحي اوغي علي انفرماتشا انو سنمرنا ديارة وهين ان هيتشيز لقو ان دالك دورو شاكن عضو وحكرو ايضنا برغرام كلو وحاجر ايضان اوين او مدو السعودي last 2 years بسعودي برغرام كاسي مركا وحوها هون افريق هون ستيد وحلي لها وحا قرشاها سويتي مركا او معرتي الفي نكالي لها افويركي ديكتيزة كان دعين سودان كسانو دالك هايستي وحا مركا لسمي برغرام اه ان لسكوب دورو صدح للدلبة او سوماليا ايتوبيا ايرتريا او لو بحي هون ستيد وحلي لها يلو لغفا ايدي سنية خيرات كان اقنا حيانا مانتين dadku sax galayaan ciidamada la isku dalayo wadamada saddexda wadana xar safaray inta la soo qortay shalay page-kaaga page-ka Timan TV waxa ku jiray yes arintaas marka waxa weeyaan ayaa ninka laga dhaadhiciyay waliba waxa loo balan qaaday ciidamo inay ka iman doonaan Eritrea iyo muxuu aha Ethiopia ka imanayaan oo ay xuk maad ku qabanayaan programka wuxuu yahay marka hadda in muqdisho ninkan uu saaqaska uga wado kadibna la weeraro oo ciidamo kale oo maartay qarsoodi ah ay yimaadaan la weeraro Kismaayo Puntland Jubaland laga turo xukunka kadibna la weeraro Puntland oo Puntland la weeraro program noocaas ah socda formaatsana waxa weeyaan nin meel u socdo ma aha waa inay Soomaali midafaanta weeyaan waxba ka maxaa loo baahan yahay marka waxa loo baahan yahay in la midoobo oo hal meel looga soo jeesto sharci lagu saari waa waakan sharci in qaadanaya ma hay'adii sharciga waa la baabiyay baarlamaanka waa la tirtiray maanta marka muqdisho inay xabad ka dhacdo oo dadku ay israamsadaan xal ma noqonayso weegay kale marka lagu saari karo Jamal weegay kale oo ninkan Jamal aan gudbinaan midna ku habeen habeenada kamidana adiga Jamal idin ku iri Muuse Suudi baa loo tagay oo lala shiray marka suu wuxuu yiri haddii Jamal wax sakara naagaheenni carruurteena aan u geyna ninka I'm not going to be able to do this. tintin kana lagu ma galgal marka waxa weeyaan lagu gubow ah waa adan gulay waxa uu kaad ah waan dambay marba si jabal ogaa hada telefoonada furayna waxaan ka cusaynaa fadlan inuu ruux walba raayiisa soo koobo meesha uma fadhina barbogaanti hada waxaan u fadhinaa arrimo xasaasi ah oo maartay inuu baahan yahay discussion laga sameeyo what's the solution waxa aan la soconaynaa inaan ka qabannin hal mar ku la qabsaday inuu qaban doono marka fadlan فكر كاو كسو كوب لبا دقيقة صدح دقيقة وما سنتين حتى خدكم معاكم جراء هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحيرو كاي هل نبقى هروح كاي وحيرو كاي وان سكن وان سكن نبقى لونج تايم كجور كاي هروي هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم اوكي هروب قل هلاك هروي كينان waxay raadna leeyahay ku jiro telefoonada ma fuugara furay oo hore u gal fikirka ka dhiibo shirkii fashilmay ee u dhaxeeyay midowga mashruuciintii Roble waa maxay sababta la fashilmay maxaa saxiga dooray kula tahay welcome arsi bismillaahir rahmaanir rahiim aqoonyahanada iyo dhammaan dhalinyarada meesha ku jirta oo islaamiya waxa raaho program khaas ka dhigay wax yar inaan qaato horta dadkii aan u joogay saadka xasan afar sano xasan ee afar toddobaad afartii dhamaato farmaado haye ummada shaqo fiican oo haysan laakiin maanta Soomaali waxaan sheegayaa systemku waa la galay nimanka Al-Shabaab ayaa ku jiraan oo xaqiiqo ah dad farabadan joogaan haye farmaajo la sheegay waxaan horta waa ruwaan ummada Soomaaliyeed systemkan uu ku dhiirmay xaaladdaas meel xun ay maraysa ninkaas hatta systemkan loo galay xurma ahan ummada xurma ahan ganacsiga xurma ahan meesha soo ka socda waa hadda kadib iyo Soomaali in isku raadiyo tagisa marka waxaad leedahay farmaasiya la fiisay shabaab ah isla leedahay miya ninkaasi kulli aqoonyahan injineerkan uu fadhiyaa waa xaqiiqo arrinka Soomaali labada shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma kaaga jiro qofka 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 waxa ay cadeynaa 8 saacadeenimo
وتر كم دحوينها وحلو قرا أغلى جسلين كائنو شقى الصبح يا شقى اللي جرب هذيك ياكم قف قحط سويديا مقطع لكن أنا وقنا أو بلشنا حتى عن كم ده عن سديت السنة عن فكرة عن كعبد ربع قرط أمضي وحاول يحل باهيو أمكي جاجسمان أمضي حل قوم وقف كمركو وعبيه سنين وبعيا وح الله لي وح ربط عند سكتة ليو جرأس أنا قلتينا كده هدي حلو هذا هدي ما حكى لي رأينه إلهي وحكى لو قد كانوا بعيا موبي مأم لا يدون إلا جبحر فرساب الحل طلع حسين الحل عدينا يمشي نعيه وطير لو حطير لك حلوان عبد الله وطير كيسال لك وعدين قوتنا حلوان كوحيري وطير كإذا ما يمانا إذا ما يسا أي قلين أمد ولا قبل حتى وحد عبد قرح بين السوتي له هذي وكل أما نكان وريا ماشي بدر ما نيا اللي بعيا ترى حمر كله إذا ما البوليس كإمانة قف كل رجال من مستر سيد الشيء الرشين حتى عمد لبات كوكب تامرك في إلا عمد أن يلقى عن ولا أي أي الله كاني تدوحة أو قطر كواي بعدين مرك حالة داس في عمد داس اللوج أي حال كان فرماج في حال شخص مجوج سيستم بابا في عمد داس إلا لايو أن وح عن فهم كرين وقف كعو أو قف البقف وكبقى قف كنت كنت لا ترى ولا لا محاجر هذا حتى وقاشك أمتي وكلا شكل واسن جريد عندي من حدود دي وعاو دي كتورني وقف أتقى نحتا هل هاي بلينا وعلى ترى دولة الإسلام الإسلام بل هل إلى قف أم إيه لقوا هذا أم عليه لقوا هذا بل واقع صاحب ما تقف كل هاي والكل ما كويس ترى قف كذو قاشك نحتا طبعا إلى وقتي ورجع أنا كان سلسلة كرني أو ويتني وكلي ما محدش صدق قف والقف يقرأ okay waan ma sidda fikay waan maqlay walaal ma sidda soo gaaray hal sakin waan ma santii markuu waxa ila aan u toobiga ku diray hal cilad oo farmaaj jiraa mid walaa asii kursi jicil un baa lagu haystaa system run oo xalaysan oo ummada ka tan u lahayn meshii galay ilaahay ummada sabab adiyo waan u duceeyo kullana inta soo waan ma santii jisaakum laqeen aram walaal aram aad ma santay halo assalamu alaykum engineer kainan halo عليك السلام ورحمة الله وبركاته أحمد أوكي ولكم روح قل والله صعتها شركة فشلمي يوقع حمات مقدشة كان عاي سوى ركتها أنت أسير في بكرة كذي بثلا هذا نللا ونلا هرتوا أنا كنت عطيني يا كذي ما الله نعرفها ها يعني دلت وشارك وضع مين عبد الله وحلاقة بدلين قلبي حالة كوني ما تي بوصل صلوا خلاص أذكرتي وحي تفتح مدرية وحنا وحنا سجاري وحنا سجاري إن إلهي أون حريص آمين وحي دعوة من إلهي وحنا لا يحيي أو فوق ديو ماشي كذي وحنا دوني يعني والله بقى ضبوك جابن إنا نغير هذا فرت وحوي بتك إنفورماشن الله شرح الله شرحه حد وقت إلا قبيحية مع أيه لكن هي متى كذي وحنا أبا إن هي متى اللي صاروا سدير فرماشو يدل كان صوماليا سيد لوكال بادين كرا right تاسبا في عدن وقت الوبحي وحالينينا نبري بروي سيبيل كما برد صح محمد عبد الله فرماتشو وانا نحكم شعل وانا ران مرحلة دا يديغان كان يردقان كان يأمد دان مرحلة دا عيب كتيرتو دين عن لسحن ويهي سياسة دي سأفر تسانة او لصو فير سنة يمانو والبط اللعبادو قادة يمرك الله فيري انا قون اساقا شخصية دي تدالي عيني waxaanu akhri sakarna waxa weeye adaladiisa iyo macnaha qaabka dawladnimada uu ku shaqeynayo marka lama jaan qaadi karo umana bisla mana oga wax badan fakar dheerna kama haysto ayaan anigu oran karaa dalkani Soomaaliya la yiraahdo wixii uu soo maray iyo waxyaabaha iyo qaabka uu rabo asagu in ula macaamilo nimadu marka waxay tahay waxa weeye asagu cid uu macnaha uu baadagaha u dhigayo oo u jajaban yahay ama cid asaga wax u sheegi karta haday jirto oo number 1 in loo qoro taas waa iga tala guud mid kale waxa umada Soomaaliyeed mahan maxamed abdullahi farmaajo iyo nimankan jasiirada ku jiraa inay dalka leeyihiin dalkan Soomaali ka badan baale
Somali gobolada xigashan lix maamul goboleed markii Soomaaliland lagu daro ayaa dalkan askale dalkan wuxuu u baahan yahay tala ka ballaaran nimanka xamar ku jira iyo maxamed Cabdullaahi farmaajo maxaa dhacay waxa maalin walba miidiyada loo sheegayo iyo shirarka la qabanayo iyo qab dhaqanka siyaasadeed ee xamar ka socda dadka caruurta laguma qancin karo qof wax garta iska dhaaf ama wax bartay dadka caruurta xitaa laguma qancin karo sababtuna waxay tahay waxay shalay ku heshiiyeen haddana qodobada ugu dambeeyay ee heshiiska uu fashiliyay aan soo qaato waxaa la yiri ii sheegay mudaharaadkan annaga inin waardiyeynayna oo aniga icay anigana qori baan kula daba istaagaya midda kaleto kasii daran waxa weeye ayadana optionka ku ah kasoo horjeeda muudka ku ah ayadana waxa weeye waxaa la yiri annagana hubaan soo qaadanaynaa waanan mudaharaadaynaa marka soomaali ka badan baan leeyahay farmaajo iyo jasiira anigu soomaali anigu ma ihi nin mucaaradna la jira maxaafidna mala jira muwaadin soomaaliyeeda waxaan ahay isaga jecel dalkani waxa uu ku socdo wax ka bedelan si ka bedelan in looga fakaro maxamed cabdullaahi farmaajo haddii la doonayo in wax laga qabto maalinkii uu qalbi dhagax dhiibay ee muwaadin soomaaliyeed intuu ka tiineedeeyey uu dowladda etoobiya u dhiibay ee inta nooga maqan aan ognahay dal iyo dad nooga maqan aan ognahay uu xakameeyey u dhiibay ayaa xilka laga cayrin lahaa lagu mudaharaad lah annaga horta mudaharaadyadan waxba yaana loo sheegin dadka soomaaliyeedna yaan lagu maxaliya berla xawsi iyo sheekaan soconin annaga yaana loo hoosgelin waxaa fiican anagu wuxuu yidhi waxaruhu bilqaraxda miyaysan ka ilbixin maalin kasta lagu didiyo walaalayaal maxamed cabdullaahi farmaajo waa criminal sharciga soomaaliya 74 la qoray buu ku yahay annagu maanan qorin marka la bedelayo sharcigii lagu bedeli lahaa in lasoo diyaariyey marka maxamed cabdullaahi farmaajo muwaadin soomaaliyeed buu saxiixay in la dhiibo diyaaradda u saaray dowlad annagu intaanu soo jirnay aan xalow ahayn halkaasuu dembilo ku yahay isagu ama waa toog ama waa cimridaan xarigaha ku dhacaya isaga marka doodiisa iska daama fiican yahay muxuu yahay hadduu xitaa jannada dhinac ka soo daaho waxa weeye sharciga ummadda soomaaliyeed buu ku xadgudbay waana dembilo ku yahay haye dembilo taa ku yahay marka qofka fiicna haddaad qof u socotid qof u maro siyaasadda soomaaliya waxay u eqaataa haddaad qolo u socotid qolo u maro anagu qofka street for way inaan qofka u aadno si toos ahaa fiican ama dhibaatada soomaaliya ka jirta aan si toos anaku aan u taabanonaan waqtiguna waa yarya walaalaadoo raalliya qodobkaagii ahaa sidee loo kala badbaadin karaa qaranka iyo maxaan ku wadhaa ninkan kursigiis jeclayn siin karaa qodobkaa kusoo koob khiyaar badanna wayna daawanaysaa fadlan u ogolow inay waqti kula qaybsadaan aadbaan kaga mahadcelinay walaal macan waxaan kusoo koobayaa qaybtaan hadda ah hadda xalka hadda xalku waxaa loo baahan yahay nimankaa musharaxiinta ah horta kow lambar one waxaa la yidhaha mudaharaad inay ka tanasulaan laba qodobna ay uga tanasulaan laba ujeedaba inay uga tanasulaan kow horta waa lambar one oo mudaharaad daacadihi meeshaan kama dhacayo walaalahayn haddii jidka soo maraan qof soomaaliya oo maanta nool baa dhimanaya inuu qof soomaaliya naftiisa ay badbaadiyaan sidaa darteed ay uga tanasulaan tanasulaadku doqonnimo maahan fulinnimona maahan taa inay qaataan lambarka labaadna waxa weeye ii sheegay maantay xanuun xun oo dadkeenni soomaaliya baabaashada cerkiisan qabuurihii meel lagu kala xabaalo in lala yahay ayaa jiray qodobkaa kalena ha ku tanaasuleen labadaasana laakiin waxaa jira tanaasulaadka ay sameeyaan booskeedii ay gelin karaan waa inay baxaan musharaxiintu waa inay meel muqdisho ka baxsan ay ugu tagaan iskugu yeeraan maamul goboleedyada waa inay cid walba oo xusulka lagu hayo ama qorsagaaryo siyaasadeed lagu hayo xamar jirto dhibaato siyaasadeed ku jirta meel xamar ka baxsan ay iskugu yeeraan waa inay xal siyaasiya ku gaaraan waa in ay baalkii isagay midooga waxaan la dhaho isagay qoladan ee united nationka ay farta ugu yeeraan yidhaahda imaada haddii kale walihii na fadhinaya bilyo tala xalane idinka laftigin way imaanayaan way ku qasban yihiin runtaa fiican waxa weeye dalkeenna waxa u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo siyaasi kartiluhu maantii u baahan yahay uma baahna in lagu cawrkacsado uma baahna meelaan dhib ku jirin in farta dadka loogu taago maxamed cabdullaahi farmaajo iyo qolada la shaqayso intaba inkastoo ninkan hadda ra-iisul wasaaraha eeda badan aan qaban aan u jeedo in loo soo jeedinayo
oo la dulmayo oo uusan dambi badan asagu uusan gelin xalay wixii lagu kala kacay qodobka lagu kala kacay wuxuu ahaa shirka hanu loo furo ana lagu daray maamul goboleedyada yaa ku qaldan ma asaga diidmadiisa qaldan isagu waxa qaldan midowga masharaxinta for me aniga si toos ah waxa qaldan soo jeedinta nimanku ay soo jeediyeen waxaa dhacay roble sharciga ma qorin sharcigan roble waa ka horreeyey xasan baa soo qoray shariif baa ku soo dhaqay kan hadda isugu cooy dalkii isaga asagu ku hoos qarsanaya asaguna ku shaqeeyay jamaal jamaal kaynaanow ka baxtay oo xasan qoray waxa weeyaan baarlamaanka ku jiray therefore labada guddoomiye baarlamaan inay ku jiraan bay ahayd kaynaan musharaxiintuna mid bay ku khaldan yihiin maxamed cabdilaahi farmaajana mid buu ku khaldan yahay iyo maxamed xuseen rooble sideebaa madaxweyne isagoo haysta saddex maamul goboleed xeer ilaalintii xukuumaddii fulinta maxkamadihii ciidankii amniga isagoo musharax noqon uu rabaa inuu doorasho u galo taas buu ku khaldan yahay inuu xilka inuu wareejiyo diiday oo xukuumadda ku wareejiyo maxamed sharciga uu sheegayaa wuu jiraa waa runtii maamul goboleedadu xal bay u nimankan midooga musharaxiintu shirka maamul goboleedada hana lagu daro xal bay u raadiyeen maadaama uusan xilka wareejinayn uusan ogolayn macnaa ay tahay sheekada maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu wataa jamaal iyo injineer axmed iyo kaynaan injineer kaynaan axmed waxaan u sheegayaa keligaa duba oo daangeyso war hadday anigu haddii aadan ogolayn shuruudihii aan watay ana shuruudda baan wataa horta waad fiican tahay sidaad u dhigayso laakiin xaqiiqadu waxay tahay roble waxaa looga baahan yahay ma ahayn inay roble ku koobaan waxay ahayd inay yidhaahdaan horta shirkan haddii la rabo in gogashaan la furo oo sharcigan wax laga bedelo waxay ahayd in laiskugu yeero maamul goboleedyada uu yidhaahdo roble cusugiina waa gudbinayaa laakiin aniga hay u xirnina because of anigu go-aan kama gaari karo sharcigan anigu ma qorin midka awoodda ulena hadda ma yihi laakiin waxay ahaydmaahaynqodobkeliyamaahaynqodobkeliyaaxmedanaudhaadhicinaa kaynaano anigu anigu maxamed xuseen roble ilmaadeer baan lahay adiguna waad la tahay sidaynu ognahay maxamed xuseen roble wuxuu diiday kaalinkii samata bixinta inuu qaato oo isagu garwadeen ka noqdo maxamed cabdullaahi uu noqdo maxaa la yidhahdaa ti musharax lamida musharaxyada maadaama xilkiisii dastuurigaa u dhammaaday marka maxamed xuseen roble wuxuu yidhi anigu awoodu ma lihi 17 september heshiiskii la gaaray maba ahayn ra-iisul wasaare nimankani codsigay soo jeedin isagoo qarinaya tii ay shuruudihii madaxweynihiisu isaga ninka magacaabu shaqaalaha u yahay maxamed cabdullaahi farmaajo uu diiday oo ah inuu wareejiyo hay-adaha amniga inuu warqad qoro oo yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ti dalku wax masiiri a go-aana lagama gaari kara ilaa doorasho dowlad cusub baarlamaan cusub ra-iisul wasaare cusub madaxweyne cusub yimaada marka inaadeer meesha waxaad moodaa ijiid jamal iyo axmed waxaa yaalla ijiid aan ku jiido waa gacma daalis dadka kale aynu siina axmed o kaynaan waad mahadsan tahay hal erey baan doonaya inaan kusoo gabangabeeyo waxayna tahay maxaa cabdullahi farmaasha ma sharci baa mase sharci ma ahan anigu ma doonayo inaan ka doodo marka taa anaga waqti kuma bixinayno anaga waxaan waqti ku bixinaynaa waxa weeye tala asaga ka weyn ee ummadda soomaaliyeed ka timid ee wax ku oola ee la meel marin karo ee aamoodid qolaba maalin in farmaajo lagu fiirsanaya inta laga soo tago farmaajo hal maalin inta laga wada shiro in la yidhahdo maxaa cabdullaahi farmaajo naftaadana ixtiraam dalkana ixtiraam albaabkaa ka deg dadka kale si waa tala fiican waa arrinkan waan aad bay u rogrogi doona wala adugu inaad la hadli kartana dee bal isku dayada farmaajonabadiyo nolol buu ka tirsanaan jiray beri hore mar dambay kala leexdeen mooyaane waxaa tiraahdaa ma xaq buu leeyay meeshu waa adigu isku day kaynaano inaad la hadasho tiraa warsaas yeel
ما كان واحد روتنا برنامج نلقى غادي جري عاد بو تاجر جري سياسة واحد